bismi illahi raxmaaniraxim markan ka hadleyno markan kahadlayno waa la ihahdo receiv discurbance ama problem waxaan kusoo kexnay inay ahayd waxa aan haysanno iyo halkaan rabno inaan gaarno waa anhaysanno iyo halkan rabno inaan gaarno example axan usoo qadanay examplekan marka markii laleeyaay problem ba jira meeshi aan rabna wili mena gaari ma ay ka dhigan tahay so marka hada mada tusaalahan aan soo qaadanay waxaan rajaynayaa ardayda qaar ama inay su-aal iga weydiiyeen aan jeclahay oosan si fiican ufahmin msaadarteed baan ugu celinaa adaalidmo waxaan ka hadalnay examplekan oo sheegaya matqaana mxaafad hebel ama xaafad x ina leedahay ltuwaaoo haysatosntrydtxaaladooda dhanka nadaafadeed oo aaad u liidad yn maadaama markaan leenaha aaday u liidataa waxaana nihi bayn alawsein shan boqolkiiba keliya ayaa heli kara musule ay galaan mha mara maadaama shan boqolkiiba keliya a gliraan musule a heli karaan ina galaan waa garanaysin waxyaabaha ka dhasha saxrada banaanka lagu saxrado contamntion ayay sababtaa oo cuntooyinka qaar ina dadka dabeel aado oo dhot contamntion waterk yocotamntion aasababtaa untooyinka ah adaraadeed maraada kasoo kordha inta badan macluumka la garanayo had meesha nadaafad xumo daran a kajirto waa kamid sida gstrontritska waa caabua dhanka mindeerha dhanka calooha dhanka caloosha caabuas aya kasoo kordha iyo hepatitiska caabuqa beerka iyo goryaamo ayaa kadhashay inta badan had qofkma arna abo saxaradaas adhowta ay biyi ku daadato ama ama hawey intay qaado ay cunto dad qof ku shubto osaa ku cuno varuskaas uugu gudbi karaa saas daraadeed marka waxa ku yar nadaafadda ayaa aad ugu liidatay saasdaraaddeed markaa waxaan sheegnay in wasaaradda caafimaadka marki arintaa aragtay inay sameysay inay sameyso project ama mashruuc ay ugu gol leedahay inay kor ugu qaado numberka dadka leh musqulaha ama dadka leh xamaamaadka ama meelaha ay geli karaan ama kaniifka sidsomalia sida qofk uyaano inay kor uqaado an toban boqol kiiba sanad kasta mashruucaas marka dadka wuxu sinaya material dadkana waxay kenayaan awooddooda na dadkuna waxa kenaan awooddooda altionprofide libor shaaalihi ayaga ahan iyagaa wixii habeysanaya lakin wixi waxay kenaysaa wasaaraddu alaabtii bay keenaysaa dadkan ayagaa dhiganaya alaabtii oo habeysanaya xamaamkii ama kaniifkii -ke, -ke, dhisanaya oo habeesanaya markaa <coughs> inta kadib waxaa layidhi laba sano kadib laba sano kadib waxaa la, -la gaaray ahdaaftii ay dhigatay nus kamid ah dawladdu ama ama nus kamida ayaa xaqiiqooday inka yar inka yar nus ahdaaftii ay dhigatay dowladda ayaa nus nus wax ka yar ayaa xaqiqoobay ka xaqiiqoobay oo la gaaray inay dadka helaan marka discurbancyga ama problemka xagu ka imaanayaa xagu ka imaanayaa wuxuu ka imaanaya halkan maadaama la yidhi dowladdu nus ka yar hadafkii ay dhigatay marka hore wuxuu ahaa inay siiso sanad kasta inay kor u qaado ama ay siiso shan iyo toban boqolkiiba dadka inay siiso musqulo ama xamaamaad ay galaan ayaguna ay shaqeeyaanoo xooga keenaan marka nus ka yar ayay mataqaana ayaa la gaaray marka mushkilada xagey ka imaanaysa waxay ka imaanaysa halkan soddon iyo shan boqolkiibaa la rabay maadaama shan iyo toban sanadka koowaad hadii lasiin lahaa sanadka labaadne waxaa la siin lahaa shan iyo toban kale mee isku anlee soddon oan iyo shantii hore u lehayd musqulaha oo marka ugu horeysa lahayd intaas waxay isu noqon lahaad tiradaas guud soddan iyo shan boqolkiiba inay dadku heli lahaayeen inay lahaan lahaayeen musqula ama xamaamaad ay galaan o lakiin markii xaqiiqada la joogo xaqiiqatan hadda markaas laba sana kadib waxay dadku haystaan shan iyo toban keliya han iyo toban boqolkiiba unbay haystaan marka dscuracya muskilada waxay ka imaanaysaa markii la kala jaro labadan tiro

سفيان عن فهند دونا إن شاء الله وكعذر دارنا ناوي قلت فنية أو دعي يو يو وحيابها كلاتة مدخنة إنه سرق لي وعي إن الله تركه بس بس سؤال القبو no problem كسر جوابي عن يعني. هذا أم سنتين see you إن شاء الله tomorrow هذا أم سنتين thank you